بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رنتي مانتا وحان انت اسو استاغني انان كهدلنا ارنتا فتهاد وبيغ الشبال دقمد افقوية يو اريد كدونا وصامين بدن كويا شيء رنتي ماشاس وحاكا دعدي دباتو حوق بدن يبركع سامييي إلا إيو لحكن إيو سديد بقول لحكن إيو سديد بقول أو قويس أي كبحان قريهو دي وانا رنا مارك دادك سوماليات دادك ريكون فرق البيت ينن كستو سومالي أه أو وحيستو ينو ولاليه سيو قرمدو دادك ري أفقو يلو قرمدو دولة فدرال كا وحانو قم هاد علنينا قرمدكي أي نو سمييين ay u sameeyeen shacabkooda iyo dadka RF gooye lacagtii 500,000 ahayd oo ay ku deeqeen dawladda federaalka ee wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo dawladda dhan oo uga mahadcelinayna waxaan kaloo rabnaa in Ilaahay ilaaho hay'adaha caalamiga ah iyo dawlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay u gurmadaan dadkaas dhibaateysan oo biyaha ku dhex jiro oo jiif la'aanta ah cunno la'aanta ah meelay istaagaan la markii taas laga gudbana in loo helo xal waaro siduusan u soo noqonin fatahaada yaan codsanaynaa annaga haddaan nahay dowlad goboleedka koonfur galbeed deegaankaana iyo shabeellada hoosena ay tahay meesha dhibaatada ay ka dhacday waxaan u taaganahay oon waxaan haynoo dhan iyo xoogaanaga iyo taladaanada iyo aqligaanaga aan isugu geyn doonaa dowlad iyo shacabo in dadkaas ree afgooye loo gurmado iyo dadka kale oo eeriyada degmada afgooye degan oo ayagana dhibaatada ay gaartay inaan u gurmanon u istaagno marka sidaas darteeda cid kasta oo gacan ka geysan karto waxaan rabnaa dadkaas ilaa iyo 7,000 oo qoys gaarayo 6,800 oo qoys oo laga yaabo inay meelo kale sii saameysay sii gaarto xogta aan hadda helayno ugu dambeysay waxaa la ii sheegay inay biyo kale ay ku soo dhow yihiin walaweyn ayadana ay walaweynna saameyn ay ku yeelan doonaan marka guddiga fatahaadaha aan u saarnay ee koonfur galbeed oo wasiirada iyo maamulada gobollada ay ku jiraan ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka iyo shaqada ay wadaan shaqada in lasii laba jibaaro dadkaasna loo gurmado nin allaale iyo ninkii dal iyo dibad joogo oo dadkaas walaalihiisa Soomaaliyeedna u soo gurmado waxa allaale wixii lala qaban kara lala qabto aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo deeqdii ay bixiyeen dowladda federaalka lacagtii 500,000 ahayd waa ku mahadsan yihiin waxaan kaloo ka rajaynaynaa wixii kaloo soo noqdana inay gurmadkaas ay nagala qayb qaataan oo qayb ka noqdaan cid kastoo Soomaali ahna waa u furan tahay walaalahooda inay caawiyaan walaalihiina caawiya dhibaatada Ilaahay ha naga saaro in cimiladii iyo waqtigiiba isbedelay xilli fatahaad ma ahayn xilli webi uu biyo keena ma ahayn laakiin cimiladii Soomaaliya oo dhan baa isbedeshay waxyaalo badan ayaa soo ziyaaday marka waxaan rabnaa in inta gacmaha la isqabsado si walaaltinimo ah la isu kaashado ninka daruufta dhibka qabana la garab istaago daruuftaas lagala bixiyo oo la isu naxariisto si uu Ilaahay noogu naxariisto aad iyo aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.